dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u diiday dacwada badda Soomaaliya waxaana arintaas si siyaabo kala duwan uga hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho war amurtaas ku saabsan waxa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay goorsi horeysay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ u gudbisay dacwada ku saabsan muranka dhinaca badda ee kala dhaxeeya Kenya ayaa dowladda Kenya waxa ay shaacisay in ay si rasmi ah u diiday dacwadaasi xeerlaaliya guud ee Kenya Githu Muigai ayaa sheegay in dacwadaasi aysan ku saleysneyn sharciyad waxaan arintaas siyaabo kala duwan uga hadlay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxaan ay dawladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in ay dacwadaasi kala dhaxeysay dhinaca badda ay dawladda Kenya kala xisaabtanto haddii aan dacwadaas ka hadlo ismar oo ka hadlay xeerlaaliyaha dalka Kenya arintaas wuxuu yiray Soomaaliya magaalada doodi doonto arintaas maadaama 2019 aan ciidamo geeyay ciidamo badan ay nooga dhinteen laakiin su'aashu soo diintu ma waxay tahay anaga Kenya marka shalay soo galaysmo waxaan ka codsanay ciidamo badan oo difaac inay noo keento ayada waxa xogsoon ma soo dhigto kooxda shabaab ayaan u dagaalamayna sida dalkeena aan u difaacin dalka Soomaaliya aan garab gusinaa anaga markaas aysan dawladda jirta xilligaas ee Sheikh Sharif aysan raali ka ahayn hadda si inuu xeer ilaaliyaha dalka Kenya oo yaraada badda Soomaaliya dad ayaa nooga dhintay mana la kolomada doodeeno waa arrin aad iyo aad u foolxun laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa muwaadin dhab ah oo Soomaaliyeed marka uu xilka qabto inuu arrintaas kaga dhidhiijin doono dowladda haddana waxaan ka codsanaynaa ee jirta Xasan Sheekh inay arrintaas sida ugu habboon ee wax ugu qabato maadaama dalka iyo dadka ayaga mas-uul ka tahay Ilaahay ka sokow qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxa waajib ku ah inuu baddiisa u difaacdo ma ahan Kenya oo aniga ognahay waxay ahaa jirteen maanta badan damacday aan waxa naga faa'iideysanaysaa 25 sano ee burburka waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka walaa wasiirada madaxweynaha muwaadiniinta qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu badiisa difaacdo Kenya waxaan noqon lahaa xeerlaaliyaha qaranka u dhahay aniga Kenya iyo Soomaaliya heshiis baa ka dhaxay heshiiska wuxuu ahaa in badal oo la iibsado badeen aniga baa amarna ma hal shakhsina badda Soomaaliya ma iibsan kariyo anoo ka jawaabaya sheegashada Kenya ay sheegatay badeena xaq uma laho maadaama ciidan ay uga dhinteen ciidanka waxay ku badbaadsanaysay nabadgelyo inay sharabtay nabadgelyadeeda ay ku iibsanaysay ciidanka ay soo dirtay maale Soomaaliya dhulkeeda ku qaadmayeen Soomaaliyana badeeda waxaa laga keenay Tanzania xad laha jirnay Ingiriiskiya laga xoogo walaa yaray haysataa taas iimaana Kenya bad ma lahayn arrimadooda ku ekeed marka odaabka uga yataa wuxuu ku dhintay Tanzania lagu xiray asoo ganacsi inta ka qaado geelayo magaciisana waxaa la dhihi jiray Samuu Dhiblaawo la dhihi jiray waa maqasheena oo maleeyaa Samuu Dhiblaawo waa suldaan sare ugu taala suuq warshiq odayga saata looga dhintay marka badaas annaga leenay Kenya halaha jirto anal kaga soo celiyay dad wax gartaa day jiraan waxaa la filayaa bartamaha sanadda 2016 marka la gaaro in ay maxkamadda caalamiga ee ICJ ka bilaabato dacwada ku saabsan muran badeedka u dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya Maxamed Muuse Maxamed Somali Channel Muqdisho